wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaacisay in culays dhanka baarista ah ay soo food saartay wasaaradda. Waxa ay sheegtay in shaybaarada gaarka loo leeyahay qaarkood ay baari karaan cudurka COVID-19, kuwaasi oo ay rukhsad u siiyeen, sida ay shaacisay wasaaradda. Dadka aadaya dalka dibaddiisa ayay ugu baaqday inay iska baaraan cudurka halista ah ee COVID-19, ayna tegi karaan qaybo ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. waxaa wasaaradda caafimaadka soo food saaray culays la xiriira dadka safraya, iyadoo markaa lagu qasbanaaday baahinta adeegan oo la gaarsiiyey shirkada gaar loo leeyahay oo leh shaybaarro soo buuxiyey shuruudaha laga rabo shaybaarnimo. waxay wasaaradda caafimaadku bixisay ogolaanshaha shaybaarada bixin karo baarista caabuqa COVID-19. shaybaaradaas waxay ahaayeen kuwo buuxiyey shuruudaha laga rabay, oo ay ugu horeyso inay ku baarayaan mishiinada la yiraahdo PCR real time, inay gaareen heerka shaybaarnimo ee leebalkii loogu talagalay xagga la xiriira biosafety-ga, xagga la xiriira qalabkii agabka dhammaystirnaantiisa, awoodda iyo aqoonta shaybaaristayaasha u jooga iyo baarayaasha xanuunka baaraya, iyagoo soo buuxiyey checklist-igii iyo kormeerkii loogu talagalay inay xarumaha yihiin xarumo fulin kara adeega COVID-19. ayay wasaaraddu waxa ay bixisay rukhsadaas oo ku kooban dadka safraaya oo keliya, sidoo kalena la jaangooyay qiimahooda iyadoo dadweynaha aada loogu fududeynayay loo baahinayay, oo laga dhigay qofka isku baaraya PCR real time mashiinka $30 oo keliya inuu bixiyo. shuruudaha ilaa hadda waxaa soo buuxiyey Medibank Diagnostics oo ah shaybaar ka caawin jira shaybaarka dhexe ee qaran ee magaalada Muqdisho markii uu baarayay xanuunka COVID-19, On Air oo ah idana shirkad Turki ee leedahay oo leh shaybaar ballaaran airborka dhexdiisa, Trio Testing Company iyo isbitaalka Somali Sudanese. sidoo kale waxaa iyadana checklist iyo baaris ku socdaa shaybaarra kale oo shuruudaha soo dhammaystiray. waxay wasaaradda caafimaadka aada u adkeynaysaa in cid kasta oo doonaysa dalka dibaddiisa inay aada iska baarto caabuqa COVID-19, iyadoo marayso habraacyada iyo wadiiqooyinka loogu talagalay. dowladda waxay weli sii wadaa oo ay bixinaysaa adeega baaritaanka COVID-19, iyadoo isbitaalada Banaadir iyo Martini ay shaqeeyaan oo ay baarayaan xanuunka COVID-19. laakiin si loogu shaqeeyo dadweynaha ku sugan dalka ee xanuunada ama calaamadaha iska dareemayo ama goobahooda shaqo darteed loogaga baahan yahay, waxaa lagu koobay baaridda COVID-19 ee xarumaha dowladda dadka aanan safreynin. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.